Assalaamu calaykum. Waa cashirkii labaad oon kaga hadlayno bisha Shacbaan. Waxaan hore uga soo hadalnay qaybo ka mid ah fadaaisha bisha Shacbaan iyo waxyaabaha sunnada ee dhexdeeda la sameeyay qaybo ka mid ah. Waxaynu maantana ka hadli doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo mid ka mid ah khaladaadka ugu waaweyn ee dadka qaarkii sameeyaan. Waxaynu soo qaadan doonaa dabaaldegga ama ihtifaalka la sameeyo habeenka 15 Shacbaan muxuu yahay xukunkiisa. innaka oo welina diiradda si fiican u saari doona salaada lagu magacaabo salaatul alfiya, iskana weydiin doona su'aalo dhowr ah oo jawaabahoodii wata, kuwaas oo u bayaamin doona qofka xaqa raadinaya xukunka salaadaasi. balse marka hore waxaan jeclahay haddii ay jiraan dad naga mid ah oo sameeya dabaaldegan ama tukada salaada aaminsanna inay tahay cibaado Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam laga dhaxlay oo Rabbi loogu dhawaanayo, inaan weydiiyo 5 su'aalood oo yaryar oo kooban. Su-aasha koowaad, yuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee salaadani tukada? Ma Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam, mise asxaabtiisii, mise qof kaleete? Su-aasha labaad, goorma ayay ahayd markii ugu horreysay ee salaadani la tukado? Su-aasha saddexaad, xaggay ka bilaabatay? Ma Maka, ma Madiina, ma Muqdisho, mise meel kaleete? Su-aasha afaraad, qaab noocee ah ayay u bilaabatay? Iyo su-aasha shanaad ee u dambeysa oo ah, ma jiraa daliil sharci ah oo salaadan banaynaya ama qeexaya fadaaisha dadka tukada ay ku sheegeen, sida in habeenkan cadaabka la isku xoreynayo, la isku dambi dhaafayo, ajir badan uu helayo qofkii salaada tukada. Haddii aadan garanaynin jawaabaha su'aalahan, aad isku qurbeynin, cashirka gudihiisa ayaanu kaga jawaabi doonaa. Waxaa cajiib ah salaadan qaabka loo tukado. Salaadani waa 100 ragcadood. Ragcad walibana markii la tukanayo waxaa la akhrinayaa suuratul Faatixa oo mar ah iyo 10 qul huwa leh, taas oo ka dhigan in celcelis ahaan habeenka la akhrinayo qul huwa leh 1000 jeer. waana sababta loogu magac daray salaatul alfiya. waxaa jirta qaab labaad oo loo tukado oo ah in la tukado 10 ragcadood, ragcad walibana la akhriyo 100 jeer suuratul ikhlaas. dabcan waa mid u baahan waqti iyo dadaal iyo juhdi dheer, balse waxaa nasiib darro ah salaada waqtiga intaa la gelinayo inay waafaqsanaan weydo hadyiga Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. qofkii ugu horreeyay ee salaadani tukada wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Ibnu Xamraa, una dhashay wadanka Falastiin. meesha ay ka bilaabatayna waxay ahayd Baytul Maqdis. qaabka ay salaadan u bilaabatay waxay weeyaan qaab cajiib ah oo la yaab leh. wuxuu ahaa ninkani lagu magacaabo Ibnu Xamraa nin cod macaan kuna fiican akhrinta Quraanka. waxa uu soo galay Masjidul Aqsa habeenkii ay ku beegan tahay 15 Shacbaan sanadku markuu ahaa 448 taariikhda hijriga. waa uu istaagay, waxa uuna xidhay salaad. Quraanka ayuu akhriyay, kor ayuu akhriyay. waxaa gadaashiisa soo istaagay oo ku xidhay nin, haddana nin labaad, haddana nin saddexaad, mid afaraad, ilaa markii uu ninka salaada ka baxay koox dhan isagoo ay gadaashiisa ku tukanayaan. waxaa la gaaray sanadkii dambe 15 bishii Shacbaan. sidii si lamid ayuu ninkii istaagay oo uu tukaday, waxaana la tukaday jamaaca dhan oo aad u fara badan. intaa wixii ka dambeysay waxa ay ku faaftay Baytul Maqdis iyo hareeraheeda ilaa ay markii dambe caalamka idil u sii gudubtay. intaasi waxaynu kaga jawaabnay 4 su'aalood oo ka mid ah 5 su'aalood ee isweydiinay: qofkii bilaabay, meesha ay ka bilaabatay, waqtiga ay bilaabatay, iyo qaabka ay u bilaabatay. su-aasha shanaad ee u dambeysana waxay ahayd, ma jiraa daliil sharci ah oo qeexaya fadliga ay dadka qaarkii ku sheegeen inay leedahay salaadan, sida in cadaabka lagaaga xoreynayo haddii aad tukato. waxa uu u baahan yahay qof waliba oo muslim ah tallaabo waliba oo uu qaadayo oo uu rabo inuu rabbiga ugu dhowaado inuu u haysto daliil sharci ah uuna kaga daydo Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. haddii uu noqdo waxa uu sameynaya mid uuna Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam kaga dayanaynin oo uusan daliil sharci ah u haysanin, waxa ay noqon doontaa waxa uu sameynayo baatil, haba u muuqdaan kuwa fiican. ilaahay iyo nabigiisana maalinka yawmul qiyaama waa ay ku inkiri doonaan, siduu nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. sidaa darteed salaadan iyo dabaaldega la sameeyo 15 bisha Shacbaan ma jirto cid u haysata daliil sharci ah oo loo cuskan karo. waana bidco diinta lagu soo daray waqti dambe oo uuna Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam iyo asxaabtiisii midna ogeyn, iyo xataa qarniyadii nabigu ammaanay
dadkii joogay aysan ogeyn. nabigana sallallahu calayhi wasalam in badan ayuu ummadiisa uga digay bidcada. rabbina waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني بقرآني